waxaan jeclahay inaan halkan shirkiga jiraa ee runtii kaga hadlo dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay hawsha diiwaangelinta ee ka socota gobolka Oodo ee gashay toddobaadkii u dambeeyay ama wajiga Facebook-ki saddexaad oo akii u dambeeyay runtii shacabka reer Oodo si fiican bay isku abaabuleen ugana qayb qaateen diiwaangelintii ka socotay gobolka Oodo gaar ahaan maalmihii u dambeeyay oo ay marmar ka dambeysay dadku ay soo badanayeen soona fahmayeen wacyi qaadanayeen kaararka waxaan jeclahay laakiin dhowr arrimood oo runtii dhalil ahaa oo u muuqday shacabka guud ahaan inaan ka khayraahdo dhaliisha kowaad waxay ahayd sanaaduqda oo aad iyo aad loogu yareeyay gobolka Oodo marka la barbardhigo gobollada kale iyadoo gobolka ay ka jirtay abaar aad iyo aad u xun dadkuna hoos u qololeen in sanaadiiqdii dadkii dhulkii dadku joogeen la geyn waayey dadkii ka shaqeynayay commissionka oo runtii dadkii khibradooda iyo xirfadooda aad iyo aad u hooseysa ahaa oo aan well trainer ahayn shacabiga reer Oodo runtii waxay aad iyo aad uga murugoodeen iyagoo maanta guddoomiye ku-xigeenka commissionka in haddana waxaasoo baylihii ay soo baxdo waxayna arrintaasi kolley ay u tahay mas-uuliyad saaran guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee commissionka qaranka iyo guddoomiye ku-xig iyo guddoomiyaha gobolka ee commissionka oo runtii laba qof oo gobolka u dhashaya wixii halkaa dhaliil iyo baylah iyo habsami socodka iyo dib u dhaca hawshaasi ku dhacayna mas-uuliyadooda runtii labadaani baa qaadan doonaa howlahan waxaan leenahay marka la magacaabayo dad ehelo ah oo shaqadan garanaya oo kasoo bixi karaya loo magacaabo niman macalimiina haddii loo diro howlaan in qaban karayni runtii ay ku cuslaanaysaa wixii halkaa kasoo baxay ee dib u dhac gobolka ku yima haddana waxay mas-uuliyadooda qaadan doonaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee commissionka iyo guddoomiyaha gobolka ee commissionka waxaan jeclahay oo kale inaan halkan runtii kaga hadlo barastaabka gobolka Oodo xamuus ramaax oo noqday sii gelbiyaha xilalka qaran mas-uuliyiinta loo magacaabo gobollada oo kolba bara saab la madaxweynuhu magacaabay sii gelbinaya xilli ay abaartii ugu xumayd ay ka taagan tahay iyo oomaska iyo oonkii ugu darnaa gobolka Oodo oo u baahnaa gurmadiyo qaylodhaan ee bara saab runtii xilkii lagu igmaday waad gabtay madaxweyne bara saab ramax shaqada usoo dirtay gobolkan kama hayo wuxuu noqday nin xilalka qaran ee u magacaabo gobollada kale sii gelbiya markaa de xilkaana goorta u magacaabay maanaan ogeyn madaxweyne bara saab ramax shaqada usoo dirtay gobolkan kama hayo bara saab shaqaynaya oo dadka u damqanaya oo gurmeeya usoo magacaabo gobolka Oodo ramaaxna shaqada uu isku diray isku xilqaamay ee sii gelbinta mas-uuliyiinta gobollada loo magacaaba oo dogeeyay bara saabkii berbera inuu waqti fara badan ku maqnaa dhowr iyo toban cisho maantana lanoo sheegay in bara saabka gobolka Sool uu sii gelbiyey madaxweyne bara saabkaasi maaha mid gobolkan xaaladda maanta marxaladda maanta lagu jira afar labaatan saacood in ka maqnaan lahaa maaha hadduu damiir leeyahay bara saab ramax gobolkan kama shaqaynaya nin shaqaynaya oo dadka u damqanaya oo dadka la dareemaya dhibaatadii diifta iyo haraadka iyo abaarta xun ee haysa usoo magacaaba gobolka Oodo waxaan kula jeclahay inaan ka hadlo guddidii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliland ictiraaf raynta Soomaaliland waxaan leeyahay habar dhali weyday alala kuwaalati madaxweyne waxaad wadaay waxa weeyaan qowda maqashii waxaan ahaa u qaban waxaa ku hadhay 12 bilood muddo xiladkii haaraanta ahay lagu kordhiyey maanta waxa idaan ku mashquusho hasi doorasho dalka ugu dhici lahayd laakiin ma ahay maanta inaad ictiraaf rayso ictiraaf waxaa laga baahnaa maalintii kursigaa timid ayaa bilow ahayd laakiin arrinta maanta waxaan u aragnaa inay tahay qowda maqashii waxna hawo qaban ictiraafka Soomaalilandna guddi aad u magacaabo maanta oo ay 12 bilood ku hadhay waxba soo kordhin maayaan waxaan ictiraafka Soomaaliland ka muhiimsan in ishaysashada iyo isjacaylka iyo wadaniyadda Soomaaliland gudaha laga dhiso midna madaxweynaynta dalka joogtay qabyaaladdu waxay gaadhay heerkii u sarreysay adiga soo nooleeyay magaca inaad yar ee Soomaaliland ay ka gudubtay 15 sano ka hor madaxweyne waxaa aad iyo aad u qiimo badan in boormiyo laascaanood dadka ku nool la kasbado oo shacabiga gobollada darafyada la kasbado Soomaalilandnimada la weyneeyo ictiraaf intaa ka weyn ma jirin xukuumadeedii ka horreysay intaasiba way nooleyd laakiin adigaa ku tuntay oo burburiyey maantana ictiraaf baan raadinayaa cid kaa yeelaysay ma jirto madaxweyne runtii shirkiga jaraa maanta intaasaan kusoo koobi lahaa aad iyo aad baad mahadsantiin baa saxaafadda assalaamu calaykum.